حبك يا روح روحي مشكلني واتعبني قلبك مع الحساد اتعبني يا ما نصحتك وقلت لك كانك تحبني ابعد عن الشر يا عمري وغني له
aad aad iyo aad baa u mahadsantiin walaalayaal inikoo kasoo qayb galay habeenka qaaliga ee ummadda reer Jabuuti gobonimadooda xorowday. Marka waxaan ku magaalada si fiican buuga dhacay Kuala Lumpur. Marka waxaan leenahay dee sidaa si ka wanaagsan ayaan ku sii wadaynaa arrinta, ilaahayna una dhib yarayn insha allah. Dee is arag dambe inoo sanadka dambe sidaa nabad iyo caafimaad aan ku gaarno walaalayaal. Vive la République de Djibouti. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ummadda reer Jabuuti meel kasta ay joogto. Ditabuku Jabuuti cundaanay tahu haddaa allog siini bara xoriyaatii afayda sollood tani mii kadha gadhaa siini gaxisnaa asaakii neel kadha ayro xoriyaad edegeyne ayro xoriyaad genne mii asaakii sodoomkeenna mahayto sanata nanu ninni baaro xoriyaata kinnuku dumi mari neel bixise abem diggi heeneem fadhinta ni daleela kadha gadhaa gaxisnaa Jabuuti ummata illee aninaanikel xoriyaad neeki keenil yamcay.